فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. ina jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay askaran oo lagu sameeyay xabaalaha baqiiqa magaalada Hargeysa. Marxuum Umar Cabdi Qaalib oo maalinnimadii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaana aska marxuumka ka qayb galay xubnaha kamid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale dadweynaha tiro badan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka taasiyay qoyskii, qaraabada iyo qaranka Soomaaliland uu ka baxay marxuum Umar Cabdi Qaalib, isagoona xusay kaalinta uu ka soo qaatay dib u dhiska Soomaaliland iyo taariikhda lama ilaawaanka ah ee ku lahaa bulshada dhexdeeda. bismillaahir raxmaanir raxiim إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت وحن تقول ما أنت قيردا يا أسكا لما مرحوم ودلكن إيرداد كان با وحبا لصوت الله هو حريصو كوروا عمر عتقارب عمر عتقارب قفلوا أفصوالكو هذا هو قرأيه dowlad badan iyo aqoonyaha badan oo caalamka uu garanayo taariikhdiisu leeyahay dhowr qodob oo kala kooban. Dad badan oo waxbaray ayaa dalka wax badan ka taray magaca ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1906 February markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doona isku dalkana wuxuu ahaa aqoonyahankii ku tariyay waar dib ha loo dhigo raacsanaa. ee labada xisbi u kala dab qaaday markii uu shaqeeyey oo magaalada Hargeysa ka ahaa dhisiga kooban ee xeekeena wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee dib jirgudaha loo sameeyo ee sakadaalay haddii dib jirgudaha sameeyey markii Moske loo magacaabay ee u sarkaalka hoose ee xubayaha ka ahaa qaaradii Moske ee uu qayba ka ahaa safiirkana wuxuu ahaa dadkii diyaariya daraafkii Cabdirashiid Doorye ee ciidamada ayna siiya kolkii dambena wuxuu adisabo safiiru ka ahaa safiirkii adisabo in badan ku reegay oo ahayd markaa colaadda ugu weyn halkii dhex taagan Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan waxa soo ku ahdo oo dhan iyo Ethiopia Omar Arsalan wuxuu ahaa ninkii jabiya protokoolkii xabashada boqortooyada ee markaa gaar iyo Islaam iyo Carabba ay u tagaan boqor xeera salaase ay madax hoos ugu jiray ninkii iyagu ahaa diinta yaalay oo go'ay ee protokoolkii xayla salaase ee afadka sare soo jabiyey markii uu safaaradda ka yimid laba goor buu tartan galay oo ah ninkii sameeyay xisbigii ubax afar iyo lixdii waa maalin taariikh leh ilaahay baa isku bayay xabaash oo isku dayay maxamed iyo umar arte iyo dr aadam oo uu ahaa oo raggii xabsiga ku jiray ahaa waa sababta tartan ku geeriyay saddex wadaa laba xaristo dembiga allah ha dhaafo wixii masaakiin allah ha dhaafo inagoo allah inagoo mana xaristo ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo soo qara kooda ilaahay dhammaantood bocsar iyo wax naga siiyo kuwa khayr qabo halkooda halkanka ilaahay ha loo abuuro dalinyarada tahay maqaysana waxa la ragga cumar carte iyo ka maxamuud iyo aadan oo maanta isku bay noloshoodii soomaaliland bay u horeen waxaanay ku dhintay halgankii caafimaad darradii soo gaadhay dhammaantood waxa way ka qaadaa dabkii ay sheeg inaan qaadaan oo soomaaliland wax ka dhistaan bismillaahir raxmaan raxiim alxamdulilah rabbil caalamiin والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت وحين ما تركوا يتشونا عسكي مرحوم عمر عتقالب وين إلهي وين وقرن كسوما لان كبحي هي مرحوم سلطان عند عسى إلهي وحنو قرجينا إلهي نحرس جنة كورابيو qaranka Soomaaliland iyo ehelka ka baxayna ilaahay sabri baan ka siiyo taariikhdu wax ka warramay madaxweynaha ka warramay anigu waxaan kaga gudbiyaa anoo magacayga ku hadlaya inaan ka tacsiinayo qaranka Soomaaliland iyo qoysaska ka baxayba allah marxuuna qiimaha weyn inagu lahaa yes kale waxaa isna hadalka ka daba qaatay madaxweynaha wiilka u dhalay allah uu naxariistay marxuum cumar carte qaali maxamed cumar carte qaali inaa ilayhi raajicuun ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa aabahay iyo suldaan maxamuud xamdullaba iyo doctor aadan oo aniguna si gaara saaxiib ahay in ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu kitaabkooga yimiinta ka siiyo ilaahay subxaana wa tacaala
وجنة الفردوس وكون من نيستو أيان إلهي وكبرينا انت عمرك اللي ما دو واحد شعلها إنا نوهرين مدحوينها جمهورية السمالة مدنى مصبيحي عبدي يو قدقي وصاري مدحوينة كحيوك وقدوميها كاها يو أعدادي وزيرة كم كتر سنة قدقة وأنا أقول لك أن dadka shacabka reer geysa ee reer Soomaaliland intaba anu ma hadna ka soo qayb galay askan ka soo qayb galay isu soo xil qaamay ilaa saaka markii salaadii subax laga soo baxay heeganka aha arbaan ka mahad celinaya waxa sidoo kale jecelahay inaan u mahad celiyo ciidamada amniga haday yihiin ciidanka militariga haday yihiin ciidanka booliska haday yihiin traffickada intoodu dhammaantii waxaan jecelahay inaan halkan iyagana uga mahad celiyo sugidda amniga iyo sidoo kale inay ka qayb qaateen oo runtii door facaala ay ka qaateen aniga aabbahay aabba keliyahay muu ahayn laakiin waxaan ahayn saaxiib marka runtii maalintu xanuunsaday ilaa maanta aniga saaxiibkay ayaa runtii iga maqnaa oo maan helin fursadii aan jeclaan lahaa inaan 16-kii sanaad ugu dambeysay aan helo waxaan xasuustaa maalintii uu ka shekeeyey madaxweynuhu markii lagu xukumay keligii baa joogay oo maxkamadda dadnaadada markaa ku sugnaa waxaa iyaguna ila joogay xaaskii cabdi ismaaciil duse maxamed aadan ban cabde إن محمد هلا أو أحمد محمد ولا شيء ليلى أنت أيا إلى تشوفي مركي الوجود واقع عد كلامي تشوفي وحياة هي كنتي منظر أضح وحنا ويا بلا وحياة تطبادي فبراير وربيع كوني سجال بقول يسديد يسديد تنج مركي أنا كسر بحي يعني إمد أنو إمد أبوي الله يرحمه شرد حسين يو بريان إمد عروتي ريدو يو يعني هوس اوي انا شيء كيري وين بهود ومحالي هذا تلك الوحكم تلك الوحكم انا وحي دل ان وحكى الوحكم حاد يعني سهر تاكتي سيدا ومدحينهم شيء ايه الحمد لله رب العالمين ما انت اي مال انت والله ما الموضوع قالوا كذا دول ما انت وحانيك في الحقيقة إن عروتي أو لا لا هنا أتشوجان ببر كيس تجنين إلا ما أنتي وحنا صدق إلا ما أنت أو أيوة فهمتي أهاين دتك حالة رهدا هي السعودية ما أنت أي ما أنتنا ما لو ما الموضوع أب كده دون به مركا إلهي سبحانه وتعالى سجنا هون حرستو أنا قلنا كنتي أبونا أحسن ولاد وناكسن وحوها باري وحوها زوج وناكسن وحوها صاحب وناكسن وحوها معلم وناكسن تربية وناكسن لي أيوها أودك أي أود السمين هين مركا أنا كنا وح نجرب حي وفق عين كاسة نجرب حي إلهي سبحانه وتعالى وح ودي سنينا إنه طلب جيات كيو تدك الصومال هذا مركز تيجي وقعنا وسود دعيني إلهي سبحانه وتعالى دعادي إن الله يذكره ولا قبله وأنا أكون من سنتين جزاكم الله خيرا أمسى درها وركة تلفيشة كمدحة بناني سيار تيفي